الكيشه اللي كان في المادي الزرقاء الشيلة ومتاكل بالجا عليه السلام راح طلع بالخطاب وشيل بالجنة. سودو هذا بمعان سودو هذا هل سودو هذا هل سودو هذا بمعان سودو هذا in badan bay Soomaalidu aan musnaanta xishood ku wada dartaa hal soo dhawaada dhammaan soo dhawaada kaagaad ugu doonay soo dhawaada dhammaan hal soo dhawaado meesha laga dhaantayna caawa jarati halka laga dhaantayna caawa jarati weeyaan haa caawa jarati meesha laga dhaantayna iyo waad maqlaysaan dhaantada fadhiya annaga haa kormaayee ka kaxaa kusiiga هل سألوا هذا هل سألوا هذا دمام السلام الله النور سألوا حسن نور سألوا هذا هذا كقاب دمام هل سألوا هذا هل سألوا هذا هل سألوا هذا نشر كريا ولا كلام بحياة إن بدل ما نقع مسنا ما كان مسنا زي ولا كا لا كا هل سكرا يا حلو بس مش هيجي hal soo dhawaada dhammaan noo sharkareeya inoo gaadhsiiya gruubada wixii naga soo horjeeday wixii naga sii nala jiraba gaadhsiiya gebigoodaba gaadhsiiya wixii nala jiray wixii naga soo horjeedayba gaadhsiiya haa waxaanu ka hadlaynaa mudaharaadkii maanta ka jiray magaalada jarati iyo guud ahaan xaaladda gobolkaas dheer iyo guud ahaan ismaamulka soomaalida etoobiya waxaa maanta hadda la sheegayay ee ku saabsan wax laada codbixinta ayaanu diidana waayo codbixintu sidii la doonayay ooma dhacaysay histori yar baa idinka sheekeynaya inoo sheer garaya inoo gaarsiiya gruubada iyo dadkana la wadaagi kara fikirka hala soo dhawaado magaalada jarato sidan lagu dhaanteeyna in laga mudaharaado aad baan ooga xumaa in yaa reetrotiya mudaharaadaya wax laga seexan karaa ma waa wax inoo yaalla anugu haddaan nahay beelweynta gaadsan in badan baanu nabadda ilaalinay nabad waanu ilaalinay laakiin nabadda lama ilaalinayo lama ilaalinayo nabadda run ahaantii dowladnimadana markii la helo dad baa inay ku danaystaan markasa jecel dad baa jecel dowladnimada inay ku danaystaan waadi maqashaan baanu malayn heesti baan iska gargaabinayaa qaybta miidiyaha haddaad imaqlaysaan maad imaqashaan soo dhawaada mi maqashaan hadda
inaynu maqlayni baanu maraynaa. Okay. Ha la soo dhawaado. Ha aad baan salaam ya dhammaan, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Ah, waxaanu ku hadlaynaa xaaladaha ka jira gobolka Afdheer iyo guud ahaan ismaamulka Soomaalida iyo waxaan la leeyahay tirakoob baa la sameynaya. Waxaan u baahanahay inaan dad odayaala ama deegaanada aqoon u leh ay ila qayb qaataan. Waan soo dhaweynayaa cid kastoo maaragtay arrimaha ka hadlaysa waa soo qabanayaa. Horta waxaanu ka hadlayaa qodobka koowaad. Waa qodobkan la leeyahay diiwaangelinta. Diiwaangelintaadiin sheegaya. Markii systemka wax lagu qaybinayo oo la leeyahay deegaanadaasi dad baa u badan, gobolka Afdheer oo kale markaan idin soo qaato waxaa leeyahay reerka Gaadsan baa u badan. Nimanka ogaadeen waa iyaga baa dhowta qeyn leeyahay lahaa gobolkaasi waana looga batay. Waa run degmooyinka leh iimey galbeed, ceelkari, degmada leh doolo baay ilaa iyo jarati ayaa loo intaas waa laga qaatay oo waa looga badan yahay. Waxaa kuu soo haray degmooyinka la yihahdo Guradhaa Moole, Goorobaqsa iyo meeshaada Raaso maba gaadhaanba ayagu maba gaadhaanba, kuwaas waxay jiraan galbeedka fog. Waxaa soo haray degmada Baarey iyo degmada Hargeelle. Degmada Baarey waan wada deganna, annagiyo culiyahan baa wada degan. Tusaale yar baan siinayaa. Magaalada Baarey la yidhahdo markaa uga baxda galbeedka xagga bariga markaa uga baxdo ilaa iyo koonfurteeda dhul reer Gaadsan baad gelaysaa. Magaalooyinka hoos yimaado iyo deegaanada fara badan hoos yimaado waxaa ka mid ah Washaaqa ka mid ah, waxaa ka mid a meesha Darmaanjiid, waxaa ka mid a Banaaney, waxaa ka mid a Harxoday, waxaa ka mid a Dhuurey, waxaa ka mid a Gorayaale ilaa iyo meesha la yidhaahdo Boholgaras iyo Qooney oo xadka gobolka xiga ay Gado, intaa waa loo degan yahay. Okay. Magaalada Baarey la yidhahdo waxay ku taallaa buuro dhexdood, waa meel yaroo doox maro oo buuro dhexdooda ayay ku taallaa. Dhisma ahaan magaalada Baarey anu 2000 waxay ugu dambeysay 4 xilligaasi xataa ma oolin iska daa wax kale, guryo mudulaa way ka dhisnaayeen iyo daashash, xataa ma oolin miisaanka sokorta lagu cabira ma oolin. Anigaa tegay 2004 xataa gudoomiyaha xilligaasi islaan ayadee dhashay Cali Soo Maxamed ayaa dhashay gudoomiyaha xilligaa degmada qolada meeshan degan markaa culyahanka ah oo inta badan kala guursanoona darsnahay xilligaasaan tagay Baarey. Okay. Magaalada Baarey maanta hadii la yidhaahdo ballac ahaan iyo deegaan ahaan waxaa ka ballaaran magaalada Washaaqo ayaa ka ballaaran, waayo Washaaqo waxay u furantahay laba dal, qayb Soomaaliya saaran tahay xuduudda, qaybna Itoobiya saaran tahay. Iyadoo sidaa u ballaaran waxay hoos tagtaa deegaan ahaan gobolka Afdheer, waayo gobolka Afdheer wuxuu ka weyn yahay degmada Baarey, waxay ka weyntahay gobol dhan. Degmada Baarey waxay ka weyntahay gobolka Fiiq. Hadda sheekadii suwana isugu dhageysta. Baarey waxay xal leedahay Yeed. Yeed waa taqaanaan oo gobolka Bakoola waa Baarey, waa Baarey wey. Okay. Meesha leedo Luuq Ganaane oo gobolka Soomaaliya gada ah, meesha dool waxad kale leedahayna waa Baarey. Okay, aanu soo noqono markay leedahay tirakoobka. Markii leedahay maamulka maanta jira wuxuu sameynayaa tirakoob. Yuu dirayaa. Wuxuu dirayaa inta asagu u shaqeynaysay iyo inta markaa magaalooyinka degmooyinka sheegaynaysay iyo inta markaasi ku dhisnaa sharci darrada ayuu dirayaa. Xaggee tagayaan? Baarey bay ka soo noqonayaan. Waxaa la soo diiwaangelinayaa Baarey gudaheeda inta degan, intan kale lama diiwaangelinayo. Hadda hadalkiisu waa inaan u dhageysto. Waxay soo diiwaangelinayaan inta degmada Baarey ku nool oo kaliya, waayo intan kale ma gaadhaan. Diiwaangelintu ma tahay diiwaangelin saxa oo dowladda Itoobiya federaalka wada maaha. Waddanka Itoobiya intiisa kale ma ka socotaa diiwaangelin? Waa maya. Haddii xataa maanta la yidhaahdo hal la sameeyo diiwaangelin ama tirakoob dadka lagu sameynayo tirakoob, waa in guddiga markaasi la dirayo ee tirakoobka sameynaya ay la socdaan dadka madax bannaan Soomaalida, si loo tago tuulooyinkii, loo tago meel kastoo qabalaya, meel kastoo degmo ah loo tago, loo tirakoobo. Mid kale adii sheegayaa, magaalada Masariiq leedo degmada Marsin way ka weyntahay. Hadda eeg, magaalada Masariiq way ka weyntahay Marsin, waayo Masariiq waxay isku xidhaa
Itoobiya koonfurta Soomaaliya ilaa Soomaaliland baabuurta ka timaaday Soomaaliya ima jirta halkaas soo mari jirta waa center aad weyn haddana meesha laad nusariiq ma aha degmo hadda eega markii u dambeysay degmo la magacaabay waxa la hoos geeyay meeshaada Marsin ogaadeen baa Marsin degan aanu ma kala qaanno laakiin waxa la hoos geeyay Marsin okay markii loo diro gudigan diiwaangelinta markii tirakoobka markii loo diro dadku wax tirakoobaya degmada Marsin oo kaliya fadhiisanayaan okay waxay tirakoobayaan Marsin waxa ku nool intaas yaa degan reerkaasa degan waxay imaanayaan Baarey Baarey yaa degan waxa degan nimanka laad fuqududub ama aad khair baa aad khair ma degana nimanka fuqududub baa degan okay degmada Baarey intay ku taalo dhan waxa degan jifada halka magaalada Baarey degan oo kaliya hadda waxa laga yaabaa dadka jifada Baarey degan meel kale u dhaafin oo qabala kale lahayd ayaa laga yaabaa okay degmada Baarey maxay ku dhisan tahay dhulka ugu ballaaran ee wax soo saarka beeraha la anaga degan waa koonfurta iyo bariga dhulkan soo ka ay degan yihiin nimankan waa dhul buuraley ah inta badan waa buuraley wax soo saarna ma walaaba wax soo saarna ma leh ganacsiga inta u badan xagu ka yimaadaa xaggaas uu ka yimaadaa magaalada Washaaqo sokorta intii laga qaada Baarey la geeyaa hadda eeg sokorta intii Washaaqo laga qaado ayaa Baarey la geeyaa marka Baarey bay haddana la leeyahay Washaaqo Baarey bay hoos tagtaa oo Baarey marka magaalo weyna Washaaqana waa tuula la leeyahay hadda labada magaalo tana ganacsiga laga soo qaataa oo ka weyn oo maartay bakhaarada yeelan tana loo raraa tii loo raray ayaa waxa liyaa caasimad tana waa tuulo horta tirakoobka sidaas aan leeyahay tan kale arrimahan maanta ka jira gobolka Afleer gaar ahaan degmada Jarati waxaan u sheegaynaa dawladda Itoobiya federaalka waxaan u sheegayaa gudoomiyaha xisbiga Axmed Shide wuu maqlayaa af Soomaali uu garanayaa af Soomaali uu ku hadlaa iyo guud ahaan xisbiga shacabka Soomaalida inay dib u eegaan dhismaha ciidamada new booliska la leeyahay ayadoo new booliska la leeyahay ban yahay ayaa waxaa lagu sii daray jabhadii dantay markaa fulayaan maxay tahay cid allaale cid berri ay dantooda ka waayayaanba in la caburiyo cagta la mariyo annagu xuduud baanu deganna shar iyo khayr wixii la keeno waan ogolla shar iyo khayr mid kastoo la keena diyaar baanu una waayo xuduud baana deganna caawa 10,000 oo ciidan intaan waajid ku soo tababaro ayaan gobolka Afdheer oo dhan qabsan karaa hadda maqla annagu xuduud baanu deganna sharci nimu celiyo maanta inay jarrati lagu mudaharaado oo gabar gaasana mudaharaado iyo oday gaasana wax la qaadan kara ma dhalinyarada reer gaasana maqla weligiin baa sheekada ciif ka sheekeynaya waxa soconaynin arrinkan si degdeg ah looga midoobo aniga yimaada aniga gobolka gedo gobolka bukool meesha doontaa ma saligida ka siinaya hal la yimaado hal la soo baxo waayo waxani xishood way dhaaftay tan kale gudoomiyasha waxaa lagu qaybiyaa degmooyinka sida loo degan yahay ayaa lagu qaybiyaa dadku hadday yaqaanaan dowladnimo waxaa loo yaqaanaa degmada dad kale iyo dadka wada degan baa qaybsada tusaale ahaan meesha laada Baarey markay hadda degmo tahay reeraha degan baa qaybsanaya gudoomiye iyo ku-xigeen balka war haddii gudoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa halkaa jifay magaalada degan noqdaan waa sistemka ka jira kililka shanaad weey sistemka ka jira kililka waa tabtaa weey waad ogtihiin degmadu ma aha oo kaliya magaalada markaa la degan yahay degmadu waa intay maamusho ayaa lagu qaybsadaa haddii qabalo la yidhaahdo qabalo markii la yidhaahdo degmada intay maamusho hadday 10 tuulo nimanka qaataan anigu waan 5 leeyahay gudoomiye way qaadan karaan haddaan laakiin 15 anigu leeyahay 5 leeyahay intaana gudoomiye ka degmada waa majority baana majority-ga ayaa maamulaya meesha markaa ka talinaya maamulkii hore ee Cabdi Maxamed Cumar waxaa soo dhan munuqoonin heer waxaa la gaaray dhowr tuulo ama tuulo laga dhigay degmo waa markuu kala jiray gobolka Afdheer
markii la yidhaahdo history gobolka afdheer muxuu ahaa dadka soomaalida wax ma akhriyaan gobolka afdheer iyo liibaan waxay isku ahaan jireen maamul weligii jira soomaalida halkaa degan ayaa waxay lahaan jireen meesha la yidhahdo maamul ogaadeen dhulka la odhan jiray ee shantii gobol ahayd xataa jijiye kuma jirto ninka doonaya inuu jabhadeeyo oo dhul sheegto wuxuu leeyay ogaadeenya dhulka soomaalida li war waa been lama yidhaahdo resef area dhulka isaaqu dego gudibiirsugu dego xataa magaalada jijiga ay ka mid tahay waa resef area ma ahayn ogaadeen gobolladii la dhihi jiray ma ahayn webiga shabeelle wixii dhinaca kaana ma ahayn ogaadeenya lama yidhaahdo hadda eeg okay webiga shabeelle ee magaalada goday wixii dhinaca ka ogaadeenyaa ka xiga ogaadeen ma xigo iska daa webiyada kale intaa webi daawo iyo webi leeyahda weeb iyo webi weyne iyo gobollada liibaan iyo afdheer kuwa mara iska dhaaf webigan shabeelle goday mara yaa ka xiga dhinaca waxaa ka xiga nimanka colyahan oo degmada hargeele iyo degmada baarey wax ka dega haba u badnaadaan way degan yihiin laakiin intaasaa ka xigta okay marka dhulku siduu ku noqon karaa in history dhulka intaa la eg magacaas loo saariyo taana waatay jabhadan hadda la midowday niyo booliiska ay doonaysa wey laakiin waxaan u sheegaynaa inuu dhulkana ka taariikh weyn yar dhulka taariikhda ay wataanba uu ka taariikh weyn yah sababtoo ah gobolka afdheer waxaa weligiiba ugaaska ahaan jiray waa taqaanaa ninkii waa dhowtay wasiirka ahaa ugaasbile axmed xasan gaboobe awowgiiba ahaa ugaas gobolka afdheer oo dhan waxaan soomaalida maanta meeshaa deganna ninkii soo dejiyey ee saldanadihii meesha ku maamuli jiray isagu ahaa waa ninkaasan oo reer dhaweeda waxaa jooga saldanadii kale ee reedo maarke reer gole ayaa jooga waxaasoo dhan samaysa marka marka waxaa idin sheegayaa markii la yidhaahdo gobolka afdheer sideed degmo ahaan jiray waxaa lagu daray degmada raaso sideedda degmo annagu degmaanka maqanna ma jirto kuwaan gaar u leenoo afara iyo inta kaloo deganna waayo baarey waan deganna hargeelle waan deganna galbeedkooda dhan annagaa degan iyo koonfurta hargeelle annagaa degan iyo galbeedkeeda baarey anigaa ka imid caduun baarey geel ayaga daaqa annagaa degan markii la yidhaahdo baarey wixii magaalada xagga looga soo baxay degeyna iyagu okay ina cagjar iyo maamulka hadda jira hadduu la mid ahayn cabdi iley muxuu guddoomiyaasha degmooyinka u dhihi waayey dadka deegaanka hadda hortaan guddoomiyaal sheekadii in iley ayuu weli wadaa anigu laakiin weji kastoo halkaa ka soo baxo diyaar baan una dowladda etoobiya waxaan u sheegaynaa maanta wixii ka dambeeya meeshaasi gacan baa ka dhacays gacan baan diyaar u nahay dowladda federaalka etoobiya waan tixgelinaynaa laakiin maamulka soomaalida hadduu garan waayo dadku waxay yihiin annagu gacan baa diyaar lana caawa kulli waan la hadlayaa guddoomiyaasha magaalooyinka waxaan leeyahay baxa baxaan leena annagu laba dhul baanu deganna soomaaliyaanu degannahay etoobiyaanu deganna ma nihin dad lagu haysan karo dhowr tuulo oo xuduud lagu soo xidhi kara ma nihin waan ka ballaadhanna gadii bakool baanu deganna weji kasta oon dhulkaya ku xoreen inan waan gelaynaa weji kasta diyaar baan una mar dambe mudaharaad ma arki karno ha mudaharaadina intaa mudaharaadaysaan boqol niyo booliisa bartaa dhiga intaad mudaharaadaysaan macnayaalida ka siibe ha mudahar ceeb wey mudaharaadka dadka tamarta yar ee masaakiinta ah looma ooyaankaa mudaharaada maxaad u mudaharaadaysaan war laaya nimanka nimanka laaya maxay tahay mudaharaadki waxa waraaqaha lala cararayo markaad boqol dhigtaan ayagaa dowladda etoobiya soo dhex gelaysa waxaad leeyay maxay ahayn dadkan markuu dagaal dhaco waa la soo dhex gelayaa meesha maxay tahay mudaharaad iyo haa waxaas wax la qaadan kara ma ah wax la qaadan kara mudaharaad ma ah waa inaad wixii meesha rabshada ka wado madaxa goysaan xataa guddoomiyaha laftiisa dila maxay tahay mudaharaad mudaharaad dadka masaakiinta ah waxba hadlayn karin.
waxaan u sheegayaa dhammaan meel weynta gaadsan qurba joog iyo qolqol joog waddan joogto dhanba waxaa leeyahay shir deg deg ah laisugu yimaado, shir deg deg ah laisugu yimaado. Shiri kartaan ama nusari ku shira ama washaaqo ku shira ama gedo oo waxaan ku yidhi karabana ku shira, meesha aad doontaan waad ku shiri kartaan. Gobolka afdheer haddii ummadda lahayd taladiisa loo dayn waayo, wallaahi taladuu ka baxaya, gacantoo dhan buu ka baxayaa. Maxay tahay dowladdu? Waxay dowlad ku noqotaa in shacbigu dowladda yihiin, laakiin shacabkii baa laga dhigay dad aan waxba ahayn. Shacabka codkayga miyna maqlaynin? Dowladdu waxay wax ku tahay shacabka. Shacabka markuu dhisan yahay dowladdu dhisnaanaysaa. Maamulka soomaalida magaalada Herer, Herer waa magaalo keligeed waa federaalka hoos tagtaa, ma hoos tagto kelinka oromada 140 milyan ku nooshahay, ma hoos tagto magaalo kelinka soomaalida 80 milyan ku nooshahay, ma hoos tagto magaalada Diridhabe ku dhegantaa, ma hoos tagto. Waa kelil keligii goonu taagan wey. Gobolka afdheer hadduu kelinka soomaalida rabitaankiisa ka waayo uu ka go'ayaa, diyaar waxaan inaan go'no, inaanu ka go'no ayaanu diyaar u nahay, ama xoog ama xal, si kastay noqotaba. Maalleyta waxaa la yidhi waxaa go'ay Jaarsa, waxay la go'day dhulkeedii, janacsanay bay la go'day ayadaas kale. Jaarsa hadday oromo ku biirtaan ayadaas kale dhulkeeda, meesha doontay laadisa. Qofka hadduu dhulkiisa wuxuu ku yahay masabkiisa la garan waayo, dee meesha doonuu la aadaya? Maxaa magaalada jijiga xuduudda keenay? Waxa keenay waa baadilka weyn, waa baadilka in beelweynta Jaarsa yidhaahdo dowladdan waxba kuma lahadiin, iska dhagaysta, dee dhulkoodii bay goosteen. Itoobiya kaala bay tiri cod bixin baa la sameeyey, way codeen inkala oromaday raaceen, annagu waana codeynayna. Inta magac Soomaali ku dhuumanaysa, inta magac kale ku dhuumanaysaba, ama ciddii maaratay jabhad ku dhuumanaysa, xadka wuxuu imaanayaa magaalada Goday. Goday baan xadka dhiganay, intaa yar ayaanu soo reebeyna, waayo babalasho waanu leenahay. Gobolkaasoo meesha ugu dadka badan wey, gobolka afdheer waa gobolka ugu dadka badan ismaamulka Soomaalida, waana gobolka ugu weyn, 3 gobol buu ka weyn. Marka waxaan leeyahay hanti waad leedihiin, xoolo waad leedihiin, kaca maanta garablaan ma tihiin kaca, yaana maqlin mudaharaad dambe. Halow, salaamu alaykum. Alaykum salaam, sax soo dhawow. Waan dhawa abu, abu alxamdulillah, waan dhawa, aad baan u dhawa. Iyo aan fiican isma wanaagsanid? Yaa waa wanaagsan alxamdulillah, aad baan u fiicnaa, boqolkiiba boqol. Iyo xaaladaad? Waxaan ka hadlaynay, waan wanaagsan, waxaan ka hadlayaa arrimaha gobolka afdheer iyo beelweynta gaasan mudaharaadka ka socda magaalada Jarrati. Xageed ku sugan tahay adigu? Yaa aniga magaalada Muqdisho aan joogaa, caasimadda. Waad maqashay maanta waxaa ka socday mudaharaad baa ka socday magaalada Jarrati. Si fiican. Beesha gaadsan maxay uga dhidhin laadeen mudaharaadkan soo noqonaya rabshadaha meesha ka jira? Niman geesiin ahaan jireen gobolkaasi laga baqi jiray, weligeed ma arag oona laf maraysa afdheer, weligeed ma arag, mana maqal. Waayo gobolka hal iridoo keliya ayaa ka bannaa irida Soke oo laga gala mooyeena, inta kale annaga ku wareegsan. Ee maqlaysaa? Si wanaagsan. Yaa horto waxaa la yidhi balaayo intay kaa maqanta kheyrkaa bay ku maqanta. Horto nabaddu wax fiican waay, ma garatay? Haye, nabaddu de waxay ku fiican tahay in adigu wax tahay weeye. Nabaddu marka adigu dantaada ku jirto adigu aad tahay ayay nabaddu wanaagsan tahay, laakiin maaha nabaddu ninna ku noolaado adna lagugu dulmo. Haa, marka taas macnaheedu ma ahan, yacni waxaan u soo wadaa meeshaan cudcod ka awood badan iyo cudcod maaragtay ka xoog badan toona ma jirto. Haye, waana loo jeedaa khaladaadka jiro iyo maaragtay khaladaadka jira innagu deegaanada gobolka afdheer oo dhan dhibka wuu ka wada jiraa.
gaar ahaan beesha gaadsan ma aha beel gobolka keliya ku oodan, waa beel ilaa iyo gobolka gadiya bokool wax ka degan. Soo inaan ka shirno talada go-aankeena ka qaadano ma aha ismaamulka soomaalida. Yow, taasi waa sax, laakiin aniga go-aankayga waa cadiya, ma garatay? Haye, go-aankayga waxa weeyaan saacan laga bilaabo anigaa isku tashanayo. Aniga waan ka go-ay ismaamul Itoobiya iyo Soomaaliya iyo filinkaasoo dhan, adeer waxaasoo dhan bataa bataa bay noqotay, ma garatay? La hadla odayaashi, la hadla kulli, la hadla shir degdeg ah, hal isku yimaado meesha allaale, meeshaan doonaanu ku shiri karnaa, washaaq aynu ku shiri karnaa, dhul reebeenu ku shiri, karaban bay dhulkaan doono gobolka gadiya bokool baan ku shiri karnaa, afdheer laftiisaanu ku shiraynaa. Dhallinyarada maanta meelaha yayacaysa ee dhulkoodii ka barakacay, kuwa kalena intii la dul keenay mishaarka lagu siinayo waa inaanu ka dhidhidna, waayo ciidamada lagu sheegay waa rag soo shaqo tagay oo adi dushaada inay ku ilaaliyaan ama ku gumaadaan, horumarka kuu diidaan baa lagugu siiyaa, ay lacag kugu qaataan. Adigu maxaad u qaadan weyday lacagta? Maxaad dhulkaada uga tashan weyday? Seay kugu talinayaan in laga keenay 2,000 kiiloomitir? Walaalo, horta aad baad umahadsan tahay. Awel, wixii la aaba hadda waa la isku fahmay, siyaasadda ma fahantay? Magaalada Muqdisho joogtaha laga bilaabay shir degdega. Siyaasadda horta waa la isku fahmay. Meel kasta la joogo hala shiro. Siyaasadda waa la isku fahmay, meel walba la joogo. Awel, dadku waxaa loogu dhuuman jiray intii dad loo soo xiro maaragtay diriis baa waxaa la dhihi jiray dowladdi, laakiin hadda waa la isku fahmay sheekadii. Cadda meesha dad baa waa la isku dul noolya, waa la isku dul noolya. Adigu washaaqaad ka tagta, eeg, adigu washaaqaad ka tagta, xamar baa joogtaa. Okay, nin laga keenay jijiga agteeda adiga ciidanku oo korkaada degan oo mishaar kugu qaata. Adar, taasi waa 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 taasi waa taa wax la qaadan kara ma taa wax la qaadan kara ma aha odayaasha Garcia guud ahaan intuu reerka degan yahay iyo caasimadaha laftirkooda, hadday tahay dowlad deegaanka Soomaalida jijiga laftirkeeda, waa in arrinka si degdeg looga hadla. Hadday nimanka new booliska ah ama maamulka Mustafa Cumar uu hogaaminaya hadduu dadkan u deyn waayo mansabkooda inay ka tashtaanna, asagoo la baryaynin buu deynayaa. May maqlaysaan iyo si wanaagsan ranna waartu cidaan daba fadhinna iyo cidaan maaragtay aan wax ka rabno ma lahan. Annagu annagaaba dowlad ah ee waxa weeyaan keliya waxaan ugu filan in maaragtay aan maaragtay dhalinyarada gaadsan aan hadlay maqlo dhalinyarada gaadsan hadlay maqlo. Madi maqasha Xasanow? Madi maqasha? Haa, si fiican. Saaqow, meesha la yidhaahdo caawa dhalinyarada waa inay gebigooda wixii waddanka joogo dhinacaas ugu baxaan, waayo dhalinyaradu hadday ayagu dhulkooda difaacanayaan ninna ma soo hunguriyeyen. Hadda ogow waxaan la leeyahay laga dacwoonayee maanta dhibka wada waa rag yaryara oon gaadhaynu yaraan 1,000 ma gaadhaan. Caawa square waa laga qaban karaa inta meelaha joogto dhanba waa laga qaban karaa. Su'aal aan ku weydiiyo, haye, sidaan wada ogsoonahay degmada Washaaqo gobolka Bakool, runtii Washaaqo waa laba qayb, qaybna waa Itoobiya oo gobolka Afdheera oo degmada Barri hoos tagta, qaybna waa Soomaaliya oo Bakoola. Okay, qaybtii Soomaaliya. Runtii sidaan wada ogsoonahay koonfur galbeed isbedelaha ka jiro, doorashooyin cusubaa ka jiro, mar walbana waxaa maaragtay halkaasi tolka kasoo gaaro maaragtay xuquuqdiisi in maaragtay aan la siinin si saxa, in aan loo siinin, oo mar walba shaqsiyaal khaasa waxaa keenaya inaan Xasan waxba lagu siinin, walaal inaan waxba lagu siinin waxaa sababa iyaga sababa
ayagaa sabab u ah in laga hadlo adeer arintaas lafteeda anagu waxaan qarinayna malahan taas maya taas waxaa keenaya dadka ayagaas hurda ayagaa hurdadi hurda oo nin kasta wuxuu leeyahay kana la ii diray kan iga ilaali warsee lagugu diri karaa nin nin dantiisa muxuu nin kale kugu diri karaa walaalkaa go'aankaada adigaa iskale dhulkaada wejiga aad ku difaaci kartii horumarkaaga adiga ayuu kuu banaanya hadda dhulkeenna dhibkan lagu haya waxaa ka mid a dhibka ka jira ee waxaan loo keenay nimankii afka duubnaabaa imaanaya okay ninka afka duubnaa la garay oo isaga wuxuuba ka imaanaya xaggan laakiin ninkan kale eelay anaa difaacaya dhulka muxuu miyuu garan waayey inuu dadka waddankan degan ayaga laftirkooda amnigooda in ayaga ka tashtaan u daayo lama rabo waxaa la rabo waxaa weeye inaad adigu ahaato caws waayeshu waxaa la yidhi laba maroodi meesha ku hardaman caws baa ku baaba'a inaad cawskii ahaataa la doonaya dadkeenoo dhanna fikirkooda way liitaan waa dad wixii la rabo loo sheegoo dhaqaaqa wixii la rabo intii lagu shubo ayaa caawa gebigooda wuxuu leeyahay kana kanu la jiraa kana waxaasoo dhan iska dhaaf waxaasoo dhan intii laga gudbo waa si wanaagsan yow awel wixii la ahaabo dalkan dhalinyaradii u dhalatay oo wax u baratay ayaa u istaagan fikirkooda iyo taladooda dhalinyaradaa soo noqoto qurbajoogtana had bixiyaan lacag ilaahay ku roonaaye daljoogtana xoolahooda maanta ninka reedo maarka ninka reeg gaadsan 200 halaad buu leeyahay 200 halaad buu leeyahay okay ayagoo hantida leh inay haddana hantidoodii ku noolaan waayaan ka tashan waayaanna waa daciifnimo tan kale waxa dilay waxay tahay fikirka laga dhaadhicinayo waxaa la leeyahay baydhaba haddaad tagto nimankii baa tee ha soo noqonni waajid haddaad tagto ilaahay ku roonaaye haddaad xaggaa u gudubtana kuwii baa tay war waxaasoo dhan maxaa iga gala aniga aniga ana hadafkayga leh anigaa ciidan dhisanaya sax bal horta maanta haddii ree odo maarka ama gaadsan oo dhan hadday isu keenaan haddii reeodo maarka 3,000 oo wiil karaban iskugu keenaan wallahi cid kastaa saa kuu baryays oo koodhanaysa kaalay walaa anagana caawiya haddii niyu booliista haddii kililka tahay kaalay anagaa ciidamada qaramaynayna haddii xataa kuwa kale yihiin waxay kuleeyihin kaalaya laakiin marka aad u aada jirin ood isku imaan weydo de waxaataa caws may maqlaysaa si wanaagsan waalaykum salaam sodhow mahanad yow reerkan awil wuxuu ahaaba hadda waa loo istaagay dadkii waxgarasha wax u bartay reerkan kuwii libaaxyada ahaa maaha kuwii libaaxyada ahaa sug waagii siyaad bare lala dagaalamayay waa taqaanaa siyaad bare markii lala dagaalamayay magaalada baaris saldhigii labaad snm baa ku yaalay sax aabbaha wuu joogay cabdiwali wareera adeer xasan gamaadiid wuu joogay ma garato saraakiisha ka mid ahaa safiican de raggii ma buushay dhaleen maya waa rag anagayna dhaleen raggii waagaa joogay aabbaha cabdiwali wareera iyo adeer xasan gamaadiid iyo raggan waxaan ku yihi dhimishii liqay ahaayeene ma buushay dhaleen raggii de buushay noqonay libaaxyebuushay noqonay buusha buusho kii aqliya shana xamar buu carayaa kii kalena hargeysu iska yimid midna jijigu iska dhex taagay jaamacadii waxbuu raadinayaa dhulkii waa la cidleeyey walaal horta waa saxa waa dhulkan magaalada muqdisho joogtaa isaaqow sabian nin ogaadeen buu ku aragtay magaalada muqdisho ogaadeen ha ma dhalinyaro wax bartay baa mise waa dad maxay yihiin dadkaad ku aragtay meesha jooga imise qof baa qiyaasi kartaa ogaadeen meesha degan qoys ogaadeen oo degan buu ku aragtay xamar oniyaba dee meeshaan muqdishadii la yiraahdo waxa weeyaan somaali oo dhan baa ku nool somaalia hal su-aal baan weydiinaya adugu hal reer ogaadeen oo meel degan qoys xamar degan ma aragtay maya anigu ma arki adugu maxaad u arki weyday qoys ogaadeen gaadson oo dhan intay qaxeen bay xamar galeen ninka ogaadeen ma guuraya dhulkiisu ilaashanaya dhulkiisu degan yay ku gaajoonaya laakiin inagu intaynu washaaqa ka guurnay ayaanu xamar tagnay maxamar baa leenna ma lihin intaynu soo carnay hargeysana mid hargeysa miyaa leenna fuqyaha weyn baa ka dhisanay ma lihid waxaad leedahay dhulkaaga kuweenna tacliinta bartay jaamacadaha xamar bay dhigaan marka waxaa leeyahay jiifka ha laga kaco jiifka ha laga kaco hantidiina maalkiina iyo muruqiina meel ha la iskugu keeno dhulkaynu deganna waa dhulka ugu khayraadka badan waa dhulka ugu biyaha badan biyo macaani biyo dhanaan boo laga helayo cusbo
haddii shidaal la dhahan waa barta ugu dhow shidaalka laga helo. Yaa, horta aad baad u mahadsan tahay. Aniga aragtida ka qaba waxay tahay, anagu maanta horta cid aan u baahanahay maaha, ma jirto annagaa naloo baahan yahay mooyeen, horta cid aan u baahanahay malahan. Way xun tahay isagoo baahi walaal way dhaaftay, baahi way dhaaftay. Ninkaan ciidan iyo rag lahaynna cidna ma taqaan wallaahi, ama fara badnow ama oramadaas kontonka milyan ee Itoobiya 500 sanadood baa la gumaysanayay ayagoo dadka ugu tirada badana. Waayo hadda ayagu tawfiiq lahayn isku duubnayna weligood tala ma heleen, laakiin marbay isku duubnaadeen markiina wakaas waddanki way qabsadeen. adugu haddaad tiro badan tahay, xoolo leedahay, cilmi leedahay, ficil baa meeshii, hadduu 10 kaa ficil badan ayaa ku qabsanaysa adigoo 5,000 ah ama malaayiina. Si fiican, si fiican, waa sax, wa sax. Deegaanada ha lala hadlo, dee arrinkan si degdeg ah looga hadlo. Yaw, arrintaas waa lagu jiraa, waxaa lagu jiraa maaragtay sidii dadkii lagu dhiirigelin lahaa. Shirar baa ka socda deegaamadii, xabad bay maraysaa. Dhiirigel maxay tahay maanta? Waxaan ogahay haddii 10 reer marka haddii wallahi washaaq agteeda la dhigo inay kulliba dagaalami lahaayeen, in la xanuujiye rabaan dadka, in la xanuujiye rabaan. Markan yaw, howlahaas oo dhan waa lagu jiraa, howlahaas oo dhan waa lagu jiraa, waa lagu jiraa shirarkeedii qabanqaabadeedii, shirarkeedii iyo howl iyo wadahadalkeedii baa socdo. Waa la isku tashanayaa cid aan u daba fadhiisanayn malahan. Waxaan aragnana waxa laala wuxuu deegaanka anaga iyo dalka anaga noogu imaadana tilaabo sharci baan ka qaadayna, ma garad tilaabo sharci maxaad ka qaadaysaa? Inaa harsala meeshu dagaal bay u baahantay, waanu hubays dadkeena hub way haystaan, waan oga. Laakiin hubkii haddaad qofkii ku qirna adiga iska fujinaynin, de maxaa sharciga la qaaday? Muxuu markaa war dadka dila, dadka iska cadeyna ka dhiga. Waxaan maxay tahay niyo boolis xun iyo nin gaajoonayo tuuto ku dhegan iyo oon sharciba dowladda Itoobiya waxaa ma ogolo. Ciidamada federaalka weligay Itoobiyaan ma arag, aniga kula hadlay baarre tegey weligay askari Itoobiyaana ma arag, hadda been maaha. Muxuu yahay ninkan guryaha kuugu soo gelaya ee ilaahay ku roonaaya caruurta hadduu rabo caanaha ka cabaye, ilaahay ku roon yaanyad inaad gadato diidaya, ma waxaase wax loo dulqaato ah? Maalin kasta inay gabdhaheenni mudaaharaadaan idhaahdaan sidan daani mayno, ruuxaasi waa khalad weeye. Beesha gaasoor oo dhanna gef bay ku tahay, waa inaad qori qaataan berri, waa in 100 la dhigo meesha aad jarati, 100 nimi boolis waa in la dhigo. Markuu xanuunka gaadho dowladda Itoobiya soo gelisa waa la kala guuraya. Idinma rabno, idinma rabno, waa intaasun, wax kale meesha ma yaallaan. Haddaan ku diiday oo iga tagi weyday, diwaan ku dilayaa maya. Saas waay, saas waay. Awal sheekadu waxa weeyo, sheekadu way way dabaal bay saarneed, laakiin hadda dabaalkii way ka qaadanayaan. Rag badan oo gaadsana ayaa ku jira Khaliilow, inta qurba joogta ah iyo meel kastoo joogtaan si degdeg ah loo soo diyaar garooba. Way dhammaatay sheeko, way dhammaatay. Ilaahay ku raa gruub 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 daciif oo la isugu yimaada anu ma aqaano. Anugu gruubada reer oo dhan waa necba, waayo gruub hadal keliya ma loo baahna. Gruub WhatsApp ah, gruub kana, anugu gruubka waa ka xanaaqa, gruub kuma jiro. Laakiin hadalka runta aan u sheegaa dadka, daciif baa tihiin. Maanta gabdhihiina mudaaharaadayaan, gabdho gaasana mudaaharaadaya. Wax loo noolaada waxaa, wax loo noolaadaa inay ninna walaashi jaamacad dhigato, adigana taadi ay mudaaharaado, ay meesha waraaq la taaganta iyo waraaq maraqoyan ay leedahay Tony Maino. Aad baa saaq u maadsanta. Su-aal baan ku weydiinayaa. Haye, aragtidaada kaaga aadan adiga ayaan rabaa inaan kula wadaago. Aniga waxaan aragtidaydu waa in dowlad deegaanka Soomaalida gobol kasta ummadda degan ay danahooda ka tashato majority iyo minority. Okay, haddii anigu aan degmada ka ahay minority, inaan nimanka majority a kula noolaado wanaag, laakiin tuuladayda aan ka tashto waa muhiim. Gobolka Afdheer waxaa ku soo duulay gobolladii kale ee kililka oo dhan dadkii deganaantii lasoo raray ayagoo ciidan iyo ayagoo shacba ayaa maanta laleeyay jarati waxaa guddoomiye ka noqonayo nin shalay yimid, nin dhalinyaro ah oo shalay yimid oo in ilay keenayba haddana guddoomiye ka ah laleeyay jarati. Waxaase wax la qaadan karaa? Waa garta waxa la qaadan kara may noqonaysaa waxaa
ما خلط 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 عضوه اد بعض ما سنت ساقه ولا هذا الريركي ارين كان جواب دقدق عن كهله اما الشركه قبطه اما كدغالما وانا ويغن غوديس جواب عد كهلا وي جوابته ان سوغي وان نيو بوليس كلا داديا مغادا جرت حدي نيو بوليس كلا ودا لهان وايو ولا كلا لهانيا انغو عيدما انغا ديار لا دولته ايتوبيا وحنو شيغينا انغا عيدما ديار لا غوبل كيغا انغا كتشنينا دولته ايتوبيا انغا دفاعينا انغا ديارو way saas way saas way saas way inaad insha Allah waaba balka aswaal wala hawshaasna wala wala ad baad u maasanta isii buqtay ku bika aswaal waa waxa wax la karinayaa ay salaam aleikum an saaq wana ya aw in kidaado in kan saaq wala hameetal oo ma dhawey kan soo tay abdullah oo soo qabanaya خوش الو السلام عليكم اسي والله سوري عبد الغني سمنا كنت يا رواش انا انا حاجه عدتي لا ما غلط هرجبها هي لما لو انكم غلط لو احمد هو تعاود تبك يا عم بكال لي سامع قرت هي وتد وتد لب هي هي وحاول يوقف كل الكل بدك وحلو شيء يا وحس بدل لي هذا كجو هي انا اسبدل ماركي ماشان كسوده اسبدل كارك وحاويه in magaalada jarta ciidama lagu soo daabulo waa run ciidama lagu soo daabulo markasta waanu sheegaynaa xisbiga iyo dawladda Itoobiya aanu sheegaynaa cid alaala cid afgaraysa xabashadaas hawshak hayaa kuwara talawar heer oo saysto oo Soomaali oo dad waxa weey reer ciidama lagu taakuleenahay waa waxa maamulka Soomaalida yaqaano kaaga daranta degmooyinka sidii loo wada degan yahay xataa looma qaybsado maamulkooda reerki marka tuulada degmada degan ba qaato kulli wixii odhan ha markii inaad yar waxa weey haddii magaalada jaradti illa iyo waxa lix bilood wax maamul oo ka shaqeeyay ma jiro galig soo dhaw haye waxa weey dawladan Mustafa Cabdir oo hoggaaminayo ummadu waxay ugu sheekaysaa anuu dawladda ba aqaan dawladda suugaan oo aqaanay ummadu waxay ugu sheekaysaa in cadaalad ee deegaanka ka sameeyso haye tii hadii ay cadaalad jirto dhibaatada jaradti ka jirta ma laga hadlo innagu haddii nahay beesha gaadsan beel aad u weyn baan nahay maxaa noo diiday inaan taladeena dawladda Itoobiya federaalka u gudbino inaan wixii dhibaato jira meesha sheegno inaan ka tashano maamulkan Soomaalida sida nimanka sheekhaale degmada Raaso kaliya degan oo ka tashan sheekhaal way ka tashteen landeer banana bay degay waxay adeer anagu in ilayo kilil iyo ogaadeen wax leedahay nabo soo aqmari karaan anaga degmada anada leh hadaarna federaalka toos soo tagna way hoos tagaan raasama hoos imaa tijigshiga markii lala xisaabtamayo kaliyad ba gool lala xisaabtamaa ciidamadoodu waa u gaar maamulkoodu waa u gaar iyagoo haddana kalinka Soomaalida ka tirsan maxay noo diiday inaga inay roo taasi waa su'aal fiican horta inuu anagu taawaan sameeyay oo hadda odayaasha reerka ama gobolka Ameerika soo joogo haddaad ogtahay hadii kalaba adisan way joogaan haye waxay u joogaan dawladda federaalka haye maalintii waxa uu cadaalad darradan aan tabanay odayaasha reerka dhan adisan way tageen haye waxay u tageen dawladda federaalka waa hadal lagu socdaa haye horta taasi waa taas oo waxa weeye ciidamada ee wadanka walaal ciidamada jooga Cabdiqaniyow ciidamada dawladda Itoobiya federaalka waxay fadhiyeen ilaa gobolka gudaha joogaana Soomaaliya gudaha ma garad sax al shabaab maanta gobolka xataa waajid ma joogto sax marka ciidamada iyo booliska intii dadkii masaakiinta la duldajiyo caanahoodii iyo cuntadoodii waxaan ku riday cajiir ka giliyaan haddana waxaan ku riday u diidan hormarkii iyo socodkii u diidan taasi dawladda Itoobiya ee doon ka tirsanahay waa in laga la hadlaa si ciidamadaas looga saaro meesha ni horta waxan dhibaatadan ama wasaqdan cabbiiray baa ka tagay haye waxay wax la yiraahdo waxaan keenay dib u xorasho oo new police ah laakiin anuu waxaan u tijirt waxaan u aqaanay dib u qabsasho okay idinku caawa idinku hadda tiin beesha gaadsan majority gobolka afdheera inta kale degantii faraha ka qaada maxaa idin la gudboon meenay waxaan ku dhigay idinku raga
rag gobollo kale laga keenay dhulkiinni ku goodiyaan oo shacabkiinni mudaharaadaan ayaad ila qurux badan. May horta inaad eero taasi waxa weeye waa la ogyahay oo hadda dhalinyarta reerka waxa weeye qoryo geedaha la saaran yihiin ma garad. Aniga caawa haddii la dhaho 1000 rasaasa iibi waan iibinaya. Waxa weeye cidna inaad eero meesha magaalada jartiyaad aragtay ama deegaankan hadda maanta aad aragtay waa deegaankan xadxiran wax shaqo ka jirta ma jirto. Horta madaxa maanan dhiganin ma garad. Umad hadda maanta milyan madaxa dhigatay oo waxa weye magaalada loogu taliyo. Umad waxaanu nahay dee ka dhiibisay odayaashooda inay tegey dhalinyaradooda inay qoryo wada haysato. Marka okay, adigu qoriga aad haysato ma yahay qori sistamaysan mise waa qori waxaan ku aad la taaganta oo bilaa macna ah qoriga waxaa larabaa inuu macno leeyahay inaad maaragtay ummadda la kaashato maamul leedahay aad ka dhaadhicinayso sida aad doonayso ummadda gobolka kula degan inaad hadaf guud leedahay maaha inaad qori iska wado taagnaa. Inaad eero qorigan wato waa qoriga garaha qaateen ee mooyaane u qaateen ee waa qori cadaalad darada haye ma garad etoobiyana taa way ogtahay oo qolo kastaba markii cadaalad darro lagu suubiyay sida shaakhaashi degan raasoo kalo waxa weeye dee xaq bay u leedahay inay xaqeeda dhacsato haye marka taasi waa taa waxa weeye dhalinyarta karana waqti baan siinhayaa marki inaad eero wax barnaamij fiican baad wadaa maxaa arrin oo lahaya waayo ninka soomaalida waxay tidhahdaa qaniya qaniya kaafuj ninka maanta qoriga wata haddaa qori kale oola ka baxdo 5 xabo beerka ugu dhufato dee wuu kaa leexanaya ama markaas waxaad tegaysaa dacwad iyo in dowladda federaalka soo dhex gashay tegaysaa meesha me waa sax waa arrimaha lahayo ama waxaa hadda qorshaha hadii laafka ka sheegi mayn yani adaan si khaas u sheekaysan doonno marka inaad eerow laakiin dhalinyarta reerka haddaan nahay waxaaas way dhammaatay anigu khaas khaas ma aqaano waxaan doonayaa nimankaas hadday qaniye soo tuuraan in qaniye lagu dhufto haddii qori soo qaataanna beerka lagu dhufto la daadiyo waayo markaas waa la kala baxay bini-aadanka runtay diidaan qofkii tiri walaalnimo aan ku wada noolaano dhulkayga aan ka tasto ee diidan inaad noolaato waa iska mujanaysaa aana ma aha arrin qarsoodiya ma aha iyaga xataa ma ogolaadeen waa inaad tuuladu ku dhashay maanta inaan anigu ciidamo intaan geysto aniga waxaan doonaa ka sameeya ma ogolaadeen cagta marka waxaa isaga tiisu ogoleen tayada dee uma yeelayo may warku wuu dhammaaday adaa dhameeyey marka insha allah waa saas saasuu reerka ku dhaqmi waanu ku salaamaya aad baad u mahadsanta ayanada asalaamu calaykum. Soo dhawaada dhammaan asxaabta rag baa lahay soo qabatada waxay ka dhaceen tan kale xagga markii la yidhaahdo loo soo noqdo systemka ay ku dhisan yihiin degmooyinka horta yaa sameeyey degmooyinkan. Midda kale degmooyinka maanta lagu shaqeynay waa degmooyin kuwii hore saxda ay kuwaan sax ahayn. Cabdi maxamed cumar wuxuu sameeyey dhan waxba kama jiraan. Rag baan isku qabsannay gobolka jarar ee dhagax buur waa imise degmo aan waxaan ku ihi waa 6 waayo sida sharcigeed 6 buu ahaa. Ninkan wuxuu aaminsay inuu 12 degmo yahay. Ninka dhalinyarada ah ee ka yimid gobolka jarar ee dhagax buur wuxuu aaminsan yahay inay 12 degmo yahay gobolku. Rag badan baan arkay maaha shaqsi waayo dhalinyarada kusoo aqlaysatay gobolka kusoo kortay waxay aaminsan yihiin inay 12 degmo gobolka yahay. Laakiin sida saxda ah ee sharciga ee maabka ku jirta markaad googlaha gasho ee sharciyeysan ee rajis garaysan waa 6 oo keliya, waa 6 degmo keliya. Okay, markii la yidhaahdo 6da laftirkooda maxay ku dhisnaayeen, waxay ku dhisnaayeen sistemkii hore markii la ismaamulka Soomaalida. Reer maanta dhihi kara gobolka keligay baa degan ma jiro, xataa beesha ogaadeen markii la yidhaahdo gobol ay keligood degan yihiin ma jiro. Laakiin sistemkii hore ee waagii siyaad barre dhulka lagu dagaalamayay iyo sida loo magacaabay gobollada ayaa waxaa loo siiyey magaalo madaxdii oo dhan gobolka jarar 3 degmo Soomaali kala deg 3na ogaadeen baa degan magaalo madaxdii ku darsadeen oo 3 ku ah. Okay, gobolkii ayagaas kale waa dhagax buur, gobolkii ayagaa leh waa run, waayo magaalada caasimadda gobolka daa degan tahay adigaas kale.
marka inta kale waxaan noqdo waxba lahayn hada eeg halkuu dulmi ka jiraa in sheegaya gobolkan gudaha oo kale saddex degmo Soomaali kale la qallaafiyo feerfeeriyo mustaxiil iyo anaba garanayo kuwa kuwa ana garanayn iska badaaba email galbeed iyo afar baan garanaya ee Soomaali kale leeda magaalada goday iyo laba degmo kale leeyihiin gobolka ayagaas kale maxaa keenaya waa in gobolka lagu qaado degmo magaalada madaxda lagu qaato waxaa ku soo haray gobolka liyadoo nagab fiiq fiiq waxaa degan Soomaali fara badan baa degan reerka maalin guur la yidhaahdo jifo ogaadeena ka mid ah laakiin inta kale ogaadeen ma okay magaalada madaxda bay degan yihiin jifadii laftarkeedii waa ku ogaaseeda leh ugaaska maalin guur leh waa ogaadeen waxay degan yihiin magaalada fiiq marka gobolka intiisa kale waxay hoostagaan fiiq hadda eeg shantan kale degmada Soomaalida kale deganta lama sheegay waxay hoostagaan degmada gobolka yaale ogaadeen baas kale marka waxaa la isku fahmi laayaa taas meesha ku jirta ta meesha ku jirta waa taa qabri dahar ma garanayo qoraxay of meesha qabri dahar nusariiq baa ka tirsan qoraxay nusariiq oo magaalada inta arta leega waxay hoostagtaa tuulada leedahay marsin oo shalay la sameeyey shalay baa la sameeyey ba shalay baa la sameeyey meesha aad marsin markaas aanu sariiqo weliga soo jirtay leh hoostag okay waxaa ku soo haray gobolka waxaanu salaam soo dhawow marayna soo dhawow waxaa soo haray gobolka jigjiga ee faafan reer kasta waxaa lay degmaad leedihiin seen isugu imaanin reer kasta degmaa la siiyey seen isugu imaanin habar awal waxay leedahay degmo waa degmo leedahay xarshin reer kale ma rabto keligeed baa taagan anagu haddaan nahay bay keligood leeyihiin gudibiirsi waxaa leeyahay aw baraa leedihiin halkiina taagnaada aw baraanu leenahay oo annagaa leh gobolkii danba kama leh sistemkii lagu maamuli lahaa gobolka iyo hadafkii lagu maamuli lahaa meeshuu ka baxaya jaarso iyo kuwii kale waxaa la yidhi geri iyo tuli guuleed iyo meelaha iyo isku qabsada gursami iyo isku qabsada galbeedkay jiraan meesha la yidhaahdeen qabri bayax oo la wada degan yahay cid hadda gaar u degan maba garanaye ayagana Soomaali badan baa degan okay gobolkii wuxuu ku soo dhacay meel cidla gobolkii faafan oo dhan waxaa maamulanaya reerka degan maareeyan ka qaaday reerka degan magaalada jigjiga ee markaas dhihi jiray annaga loo noo daaqi jirtay baa maanta laga fari badan yahay waa laga badan yahay reerka jigjiga loodu daaqi jirtay markay baadiyaha ahaan jirtay ayaa yidhi annaga lahayn sicin hebel halkaa ku dhintay meesha guriga ku yaala dabaqa sicin hebel baa ku dhintay halkaas beertooda hebel bay ahayd kuwii baa wada gobolka maamula laakiin kuma maamulayaan majority kuma maamulayaan waa system ummadan kale ay ku heshiin weyday inay wax wada yeeshaan eeg degmada aw barre hadday la heshiisa degmada xarshin la heshiisa degmada qabri bayax waxay halkan ka samayn karaan maamul ummaddan idan u ah oo ummadda horumarkeeda ka shaqaynaya soomaali ahaan u dhisan laakiin in maalin kasta magaalada madaxda jigjiga loo ololeeya hab qabiil leh reer baa kanaho reer baa laho sidan baa leh ayagaa yeelay reerka jijiga laha miyaan garanayaa horta jijiga reer yaan ku dhihin awowgey baa lahaa anugu wallaahi markii laga soo hadlay jijiga awowgey baa lahaa awowgey wuxuu ahaa ayeydii hooyadeed awowgeed baa lahaa sugaal abshiir waxaa la jiray sugaal nuur waxay tiri allah naxariisay ayeyday 2008 baa dhimatay magaalada jijiga waxaa ku taalla bay tiri waxaan shan guri ka badnayn girgid xaafadda seero andi la yidhaahdo meesha ka bilaabata magaalada guryo girgidoo ku yaallay ayeydii baa lahayd naag habar awala oo sacad muuse ah oo jibriil abakara oo ree yuunis ah oo ree cadcali ahayd allahu naxariisto cawke faamilkooda jijiga way lahaan jireen allahu naxariisay wariya cawke dadkii lahaa dhulka booskan magaalada jijiga ka bilaabanto ayuu ahaa cid maanta ka hadlaysana ma jirto
قبيله وا كلميه واعد وادني الله يساق ومر بان لا يابا مر بان ايغونا لا يابا قبيله waxay noqonayaan kulmiye wa dare ninka habra walaa xarshin joogo wuxuu oleen kulmiye war maxaa ka galaad kulmiye ilaa wajahaalad xagga ka xigtaay wixii xagga ka ciiga soo dhacso isaaq markaan la yaabo ciifnimadooda waa markii gibiyooda xataa maanta ceere gaaban u celinayna aleena daarad ku wariyada hoy jooga ceere gaaba isaaq baa iska leeyahay baryoonis garweyn baale hada eg wallahi oo billahi tallahi baan ku rag isaaq ah oo waxaad arkaysaa burciye hargeysa burciye hargeysa oo isaaq un burciye hargeysu daga halkaas uu imooday inay libaxiyiin bay ismoodayaan anaga ugu celinna daarad ku nira war ceere gaaba isaaq baa iska leeyahay nimanka habar yoonis nuux ismaaciil ayaa ceer gaaba leh odaygii sheekh isaaq baa ku aasan kii gudub birsi baa ku aasan kii ciisa ku aasan aduu yaa kuugu aasan annaga wallahi ugu celinna marka isaaq waa dad aqligooda wuu hooseeya run baan u sheegayaa anigu ninka isaaq wuxuu aqli yeeshaa markuu cirro yeesho laakiin annagu kaayagu wuxuu ka fikirayaa asagoo xamar jooga inuu xamar ku dhashay inuu Itoobiya ka doodo weliga arki maysid nin isaaq ah oo Hargeysa ku dhashay oo ka doodaya dhul kale ma jirto kan Burca ku dhashay ee habar jeclo caynaba kama hadlayo bal hadda eega caynaba kama hadlo beledik xuduuda martaa waa Itoobiya habar jecla Itoobiya waa dad weligiin ma ka maqsheen for life inta nooleed nin habar jeclo dhaa Itoobiya adiga ma maqsheen hadduu qadka ku jiray saaxiibkay galdigsi waa nin reer daahira oo habar jeclaa oo reer daahira beledhiig buu ka yimid weliga habarta isaaq habar jeclaa dhahaysa Itoobiyaan degan ma maqashay waa maya weyna degaan marka managa afu noqonayna ha marka maariya xaqiiqdan kuu sheegaya Soomaalida markii la kala tagay dir waxa difaaca ee magacoodi dhulkoodaba difaaca waa gaas nimanka liidhaado anaga iyo nimankaas reer gobolada dhaxdega hadda korba niman is qabsanay niman dhul bahanta markii dad maxalli ah arnay ka kaaga xunka maxaa dhulka ku baray ma kirshweey baa han jirta waxa la yiri gobolka een degmada buu hodle imisay maamusha inta uu jirtaa burco boqol sagaashan iyo labo kilomitir buu jirtaa burco buu hodle buu hodle waa xuduuda marka buu hodle soo dhaafto toban kilomitir habar jecla soo gelaysaa ilaa aad burco boqol iyo sagaashan kilomitir kuu jirtaa dhul habar jeclaad ku jirtaa haddana markii miidiyaha laga hadlaya habar jeclaad waa masaakiin ma hadlaan saasay u fiiriya buu hodle gobolka cayn gobolka cayn ayagaan majority dhul kale wixii soo hara waa Itoobiyaba wixii soo hara waa Itoobiya inta laakiin gobolka Togdheer iyo intay buu hodla maamusha ayagaa leh anigu afidiin noqon mayno marka waxaan leeyahay isaaqana aqligooda ha shaqeeyo gebigiina waxaad noqoteen kulmiye ucid ilaa ku roonay wadani dadkiina hore dad waxay ahaayeen hadaf leh wuu joogaa Jaamac Maxamed Qaalib asoo ka hadlay dhulkan jijiga iyo qabri dahar iyo meeshaada dhagax buur asagoo ayagoo markaa arday la geeyay asoo ka sheekeynaya dhulkan marka markii loo soo noqdo tirakoobka maanta gobolada ka jira gebigooda ummadan uu saameynaya tirakoobka la sameynayo uu saameynaya ummadan oo dhawacaleykum salaam waxaan umar soo dhawow wuxuu u saameynaya tirakoobku ma aha mid sharciyeysan ama dawladda dhexe Itoobiya wax ka ogtay waayo markii tirakoob anigu aan sameynayo sharciya waa in degmada uu barre ama degmada xarshe markii loo diro dadkan diiwaan tirakoobka sameynaya waa inay la socdaan dad khubro ah oo ka madax bannaan labada qolo kuwan la tirakoobay iyo kuwan wax tirakoobayaba dad ka madax bannaan waa in la helo marka dawladda Itoobiya haday waxba ka wadin tirakoobkaasi ma shaqeynayo mana ogolaan doono marka dhammaan waan salaamayaa ururka ama xisbiga USSB baana United Somali Party waa wadannahay gebigeenna wixii xisbi kala samaysan ayagay u taala anigu haddaan nahay beesha direed one xisbi baana gurgure ciise gudubirsi isaaq gaadsan madaxweyne diro dhan ee kishe
إلهي كورة نبقى الليلة جارسو قرر قرير وان حال حسبه ما حسبه من نمضى الشعب الصومالي دي توبيان وضن هاي عدة الله عدة الصومالي نصر عايسانا وانو تاقيرينا وانو وضن نولانينا مركو حادن الله يا هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.